أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada ee aalamsiida media fadlan hadana ku cusubtaa subscribe saarka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada sabti soo galay qodobada xasaasiga ah ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajii dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta ciidamo cusub oo hor leeg geysay gobolka gedo xilli laga sugeeyay gargaar bilaadnimo maadaama dad shacab ah halkaasii baahi iyo oon ugu dhimanayaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday filla Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor leh oo ku hubaysan hub culculuska dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo kuwaasi oo ka tirsan militariga sida gaarka u tababarnay Gorgor amarka ciidamada looga dejiyay Gedo ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu amray in Gedo laga dejiyo ciidanka iyo hubka xilli ay wajahayso xaalada abaaro badan isla markaasina dad shacab ah maalin kasta halkaasi oon haraad iyo baahi ugu dhintaan ciidamadani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin gobolka Gedo daliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakool Kooke iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya diyaarad gaar ah ayaa ka dejisay ciidamadani oo ku gaashaaman qoryaha culculus iyo gaadiidka dagaalka ay xilli ay deegaanada gobolkaasi laga dayrinayo xaalad bini'aadnimo isla markaasina ummad Soomaaliyeed halkaasi ku baaba'ayaan gobolka Gedo ayaa waxa muddooyinkii dambe ka taagan abaaro baahsan waxaana la filayay in xilligaani adag ay dawladda federaalka gaarsiiso gargaar bilaadnimo ayada oo hore u ballan qaaday dhaqaale aysan ilaa hadda gaarsiinin ma cadda sababta keentay in xilligaani ay dawladda waqtigeedu dhammaaday ka dejiso hub iyo ciidan fara badan oo hor leh gobolka Gedo mana ahan markii ugu horreysay ee dawladda sidaan oo kale ciidamo u dejiso gobolkaasi Gedo si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa la fajacday dhaqanka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo hooyo biyo u ooman iyo cilmo caruur ah oo biyo la'aan ugu dhimanaya gobolka Gedo ayaa iminka waxa u daldalay ciidamo aad u fara badan iyo hubkooda hase ahaatee diyaaradahaasi uu ku qaaday ciidamada waxaa wanaagsaneed inuu ku qaado biyo iyo raashin ay cunaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo caawa baahi iyo oon ugu dhimanaya gobolkaasi Gedo dhinaca kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan weyn ku qaadaya ceelbuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay howlgallo ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xureyn doono degmada Ceelbuur oo gacanta ku hayaan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa fulin doona howlgallada waxaana la diyaariyay tiro kale oo ciidamo ahi oo dhowaan la qalabeeyay sida uu sheegay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha oo xerada tababarka harqaboobe ku booqday ciidamo tababar dhammaystay oo dhowaan la qalabeyn doono ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagu xureyn doono Ceelbuur waxa uu xusay taliyaha in dadka shacabka ahi looga baahan yahay diyaar garow maadaama ay dhankooda diyaariyeen ciidankii qaadi lahaa howlgalka xureynta isla markaasina xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan ku soo biiray ciidanka lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada shacabka arrintani ayaa imaanaysa xilli uu shalay wasiirka amniga Galmudug ku dhawaaqay howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab kuwaas oo gacanta ku haya deegaano ka tirsan maamulkaasi dhinaca kale Cali Guud Laabe oo ballanqaad u sameeyay musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe ayaa dhowaan xubno ka tirsan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya la qaatay kulan gaar ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya madaxweyne Guud Laabe ayaa mucaaradka u ballanqaaday in Hirshabeelle uu ka qaban doono doorasho cadaalad ah isla markaasina uusan ka shaqayn doonin in uu soo saaro qof gaar ah sidoo kalena uu ka reebo qof kale oo aysan ku qanacsanayn filla Soomaaliya Guud Laabe waxa uu noo sheegay in uusan ka shaqayn doonin soo saarista qof gaar ah isla markaasina uu ka shaqayn doono doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jowhar iyo Baladweyne sababtu waxa uu ku sheegay in arintaasi ay ku jirto deganaashaha Hirshabeelle sidaasi waxa warbaahinta u sheegay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalasha uu ku duulo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo lamana oga sida uu uga dhabeyn karo ballanqaadka uu sameeyay kala jiidasho iyo loolan xoog leh ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa baadi goob xoog leh ugu jiro sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraastoodii maadaama lagu jiro xilli kala guur ah isla markaasina macquul ay tahay in doorasho degdeg ahi la qabto si kastaba ha ahaatee waxaa la og yahay madaxweynahan Cali Guud Laabe inuu hore xoog ugu saaray kursiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo hase ahaatee lama oga inuu halkaasi cadaalad u fali doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
gacan yari hore ee farmaajo oo si xun u aflagaadeeyay isbahaysiga cusub ee lagu dhawaaqay isla markaasina ku tilmaamay raggaasi odayaasha ahi kuwa dalka burburinaya kadib markii uu soo qoray hadalladaasi ayaa waxaa ka dhalatay falcelin aad u culus isla markaasina aflagaado xun ayaa loo geystay golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland iyo midowga musharaxiinta mucaaradka gobollada waqooyi somalilan ayaa goor dhow muqdisho loogu dhawaaqay iyadoona golahan uu istaagi doono badbaadinta masiirka shacabka soomaaliyeed ee uu mugdiga geliyey madaxweynaha muddixileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo guddoomiyaha golaha waxaa laga dhigay cabdixaashi cabdulaahi oo ah afhayeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya shaqsiyaadka caanka ah ee golaha ku jira waxaa ka mid ahi axmed madoobe saciid dani xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed muuse suudi yalaxow cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan cali khayre iyo xubno kaloo aad u fara badan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali jaab ku jira ayaa ku tilmaamay golahaasi lagu dhawaaqay mid la mid ahi golaha burburinta qaranka soomaaliyeed falcelin aad u fara badan ayaa ka dhalatay isla markaasina dadka qaarkood ayaa magac cusub u sameeyey asiga naftigiisaba uu isugu yeero oo ah cali jaab ku jire horey waxa uu ahaa jiray gacanyaraha farmaajo isla markaasina jikada filla soomaaliya ayuu ku jiri jiray si kastaba ha ahaatee odayaashaani soomaaliyeed ayuu aflagaado xun u geystay isla markaasina falcelin culus ayaa ka dhalatay dhinaca kale waraysi lala yeeshay james swam oo wax laga weydiiyey rabshadihii xamar 19-kii febraayo ka dhacay ergega qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swam ayaa waraysi uu siiyey idaacadda v o eda waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya qaybtaani waxaa lagu weydiiyey su'aalo aad u fara badan isla markaasina uu ka jawaabay waxaa la weydiiyey wixii ka dhacay muqdisho 19-kii febraayo xilligaasi oo dowladda federaalk soomaaliya ay awood ku fashilisay bannaanbaxyo nabadeed oo mucaaradku soo abaabuleen haddii ay jirto cabsi uu ka qabo in loo oriyo sidii wakiilkii isaga ka horreeyey su'aalahaasi ayaa la weydiiyey waxa uu sheegay in isaga iyo saaxiibadiis kale ee caalamka ay aad uga walaacsan yihiin wixii ka dhacay 19-kii febraayo muqdisho balse kadib la qaaday tallaabooyin wanaagsan markii ay kulmeen ayuu yidhi ra-iisul wasaare rooble iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale rabshadihii kadib wadahadallada dhacay waxa uu sheegay inay qayb ka ahaayeen shaqsiyaad kale oo muhiim ahi sida duqa muqdisho madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha hirshabeelle taas miridhalkeedu waxa uu noqday in heshiis laga gaaro qabanqaabada isku soo baxyo nabadeed oo mustaqbalka dhaca mar wax laga weydiiyey haddii shaqadiisa qaramada midoobay soomaaliya ay xadideyso cabsida la xiriirta tallaabadii ay dowladda soomaaliya ku ceyrisay wakiilkii isaga ka horreeyey oo isku dayay inuu ka hadlo xadgudubyo ka dhacay dowladda ayuu ku jawaabay markii ay jiraan xadgudubyo ah dhinaca xuquuqda aadanaha ama arrimo ku xeeran xuquuqaha siyaasadeed ee xurriyadda warbaahinta waxaan sii wadi doonaa inaan diiwaan gelinno oo aan gudbinno isla markaasina ku soo hadal qaadno mas-uuliyiinta ay khusayso oo aan si shaacsan uga hadalno runtii marar badan waanu samaynay ayuu yidhi james swam waxa uu sheegay in hadda oo la galayo xilli doorasho oo xasaasi ah isla markaasina ay muhiim tahay in la dhowro xurriyadda hadalka tan warbaahinta xurriyadda isku imaatinka iyo abaabulkooda taasna ay si gaar ah isha ugu hayn doonaan ayuu yidhi sidoo kale james swam waxaa la weydiiyey waxa ay dadka soomaaliyeed ku xasuusan doonaan sida wakiiladii qaramada midoobay ee isaga ka horreeyey kuwaasi oo xilliyo adag gacan ka soo geystay isku dubaridka dowladnimada soomaaliya waxa uu yidhi anigu si gaar ah uma danaynayo in wax gaar ah laygu soo xasuusto aan ka tago balse waxaan danaynayaa in hoggaamiyaasha soomaalidu ay ka tagaan dhaxal nabadeed iyo mid dimuqraadiyadeed taas oo xasilooni u ogolaanaysa dalkaani iyo inuu horumar gaaro taas ayaan xoogga saarayaa waa hoggaamiyaasha soomaalida kuwa laga doonayo inay taariikhdu xusto 30 sano kadib la weydiiyo maxaad soomaaliya ku soo kordhisay xilligii adkaa ee 2021-ka ayuu ku soo gabagabeeyey wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swam oo iminka doonaya inuu shir isugu keeno xalane filla soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi uu ka jeexo waddadii lagu aadi lahaa doorasho xor iyo xalaal ahi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
علن سيدة ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً لا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السند